اسمه الحاشن دايرن. وانا هلكن اد ياد وقم حد عليا ضد كابر بجوكا ايه ايه ورين الله بدا ان انت بدا ان او سو ترين اي وكيل كا وضد او سو ترين اي اد ياد بان قم حد عليا واي او وضد قدام قضي دل كودي ضد كودي قدام قضي وقادي دباطة اي كاي ستو وضد حمد اي هاي ستو قرهان سيلا الا حريرت وضد اي كاي ستو لقوجي هاي waxaan aniga oo ka imiday habeen hore sayla aniga oo ka imiday markii aan soo gaaray meel ilaa 5 km u jirta Abdul Qadir aan ugu imiday wadada hagaagsan oo sax ah ayaan ugu imiday ilaa intii halkaan ku imanayay in xariirad waxaan la kulmay wada hagaagsan oo fiican waxaan leeyahay dadka imanka lacagta soo diray iyo kuwa hore soo diray ha ka caajisina marnaba ha ka caajisina nin walba wuxuu u maqan yahay waa dalkiisa waa dadkiisa haddaad dibad tigteen iyo haddaad meel kastoo tigtaan waxaad u maqantihiin waa dalkiina nin walba meesha uu ka tago unbuu wax ka qabtaa baan leeyahay waxaan leeyahay dadka kuwa kale ee qurbajooga ayaan weli waxba aan soo dirina sida walaalihiin ku dayda oo damiirka iyaga siiyay inay wadadaas sameeyaan oo ay wax u soo diraan walaalahooda wadada la rafanaya waxaan idinka codsanaynaa inaad iduguna ku biirtaan oo damiirku idin siiyo sida ay kuwaasi wax uga soo qabteen waayo anigoo ah taliya xigeenkii qaybta salal wax badan bay annaga qudheyd amni ahaan mas'uul nooga tahay wadadu waayo oo haddii ay xaaladi ka dhacdo sida bool xariirad haday wax ka dhacaan maadaama oon howlgal u baxayno halkan 12 saacadood kaga soo jiri lahayn hadday wadadu hagaagto waxay noo noqonaysaa inaan 6 saacadood ama 4 saacadood ku tagno oo hawshii howlgal raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin maanta waa bishii ramadaan ee barakaysnayd isla markaana 20 June 2015 waxaan dhex taaganahay wadada isku xidhaysay xariirad ilaa iyo sayla ilaa iyo lowyacdo ama guud ahaanba u kala gudbaysay gobolka salal wadadan horey waan u imanay dhowr jeer oo waad aragteen maantana waxaan halkan u joognaa daaq lacageed oo wadadan ay ugu soo deeqeen allah ka raalli noqde walaalaha kale ah muumin cali cufiye iyo cabdiraxmaan maxamed oo saciid oo degan magaalada dubay ee dalka imaaraadka carabta deeqdaas oo dhan 2,000 lacaga oo marka ay ka damqadeen wadadan runtii isagana ilaahay ka jisaaysi miisaanka xasanaadka xaji muuse daahir oo in muddaha oo sanadaba la daalaa dhacaya uu kelidii meel gelinaya uu gacanta ku hayay manfaca aad arkaysaanoo maanta la mari karo oo lagaga maarsamay dooxayna uu ka soo baxay ahayd iyaguna ragga walaalihoodiina ay ka walaalihiina ay ka damqadeen oo ay gargaarka deeqda ay ka soo geysteen waa lacag dhan $2,000 waxaan ku wareejinaynaa wakiilka wadada cismaan xasan masalle jiri kale oo guddoon lacagta jiri kale lacagta waxaan u tirinaynaa kowkow inigoo naga raalliya si aad loo wada arko kow laba saddex afar shan lix todoba sideed sagaal toban kow iyo toban laba iyo toban saddex iyo toban afar iyo toban shan iyo toban lix iyo toban todoba iyo toban sideed iyo toban sagaal iyo toban labaatan wataas 2,000 ee lacagta ahayd ee ka imatay muumin cali cufiye iyo cabdiraxmaan maxamed oo saciid bisha barakada leh ee rabadaan fadligeeda waxaan ilaahay uga rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka intaa iyo in ka badanba ugu bedelo ilaahay mahadoo dhan ilaahay baa iskale alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaah noo qadariyay inaan halkan isku imano oon hawshani wax ka qabano qaarna ay dadkooda ku soo deeqaan shikiliya
isku xidhay intani waxaana ka haysatay ummadda ee degan gobolka dhibaato aad u weyn oo dhoox aad u weyn baa mara meeshan dhooxa ilaa 5 kilomitir inaa baa la dhex socday hadda haddii waxuun laga baydho waa alxamdulilah mahadda ilaahay baa iska leh mahad baan ujeedinayaa ciddii fikirka keentay oo ninka ganacsadaha muuse abdina waxaa kaloo mahadda labaad ujeedinayaa qof kasta oo kasoo qayb gala dadka wax ku darsadan gaar ahaan inamada qurbi joogta mataqaanaa dalka imaaraadka carabta ee dubay ee jaaliyadda dubaya ee muumin cali cukiye iyo cabdiraxmaan maxamed aw siciid oo loo yaqaano jeex maaha markii ugu horreysay ee lacag ay dadka qurbi joogta soo diraan maaha way jigtay in badan oo ku horreysa waxaa horay bishii muxuu ahaa kowdeedii labadeedii noogu soo diray lacag 3 gabdhood oo kale joogta 2 gabdhood oo dalka kanada joogta iyo la yidhaahdo xaawo cabdilaahi iyo gabadh la yidhaahdo kiisi saban oo noo soo diray lacag dhan $800 oo dalka kanada joogta iyo gabadh la yidhaahdo maxaan ku dhahaa yusur muumin oo ayadna dalka UK joogta $400 noo soo dirtay waxa ugu sii horreysa ee hortaba qaybgalkii ugu horreeyaa kaga soo bixisay gabadh ayadna joogta dalka New Zealand oo la yidhaahdo aamina barkhad faahiya la yidhaahdo waa ayadna qofkii koowaad ee wadadan ka qayb gala ee hortaba u hura lacag ee bixiya gabadhaasa ka kowey saasay dadku markaa isku xigaan insha allah aad baan ugu mahadcelinaynaa dadka allah ka jisaajisiiyo miisaanka xasanaadkana allah ugu daro waa naftaada ka qaad naftaadana u qaadmiyaan wuxuu mar hadduu wado galay wax ka hallaabay maaha qofka waa wax qasnad ugu dhacay insha allahu halkay ka soo saareen waxaan ilaahay u weydiinaynaa wax khayr qaba oo inay ilaahay ku bedelo yaanu weydiinaynaa insha allahu ummadda kalena waxaan ku boorinaynaa inay saas oo kale isku eegtaan oo ay ka damqadaan dhibaatadan iyo burburaynkan iyo wadaxumada ka taagan gobolka islamarkaana ay isku daydaan oo gaar ahaan dadka gobolka u dhashay ku kala nool daafaha adduunka ay iyaguna mataqaana isku dayaan inay wax ka geysan karaan maaha qofku lacag badan unu raadceeyo hadduu $10 ugu deeqo wadada waa laga guddoomayaa waa waxa ilaahayna u qoran isagana qofka u qoran weeyaan hadduu $10 ku daro hadduu wax ka badan unasa wadadu waa taas way iska afaysanaysaa insha allah inaan laga caajisano mataqaanaay la wada unbay rabtaa bas waxaa muhiima oo ka muhiimsan wax walba inuu meesha ay dariiq noqoto oo ummaddu ay isticmaasho ay marto faa'iidada ugu koowaa ee ugu muhiimsani waa taas wuxuu yihi ninkii geela ku haysa wuxuu yihi ninka u yimaadaa gaydha hore shuba hadday weydana doob dhexdheero dhudhunlaa shuba buu hadday weydana wiilay budushoy baana taa shuba hadday weydana nin tolkeedoon taawin baa shuba carrada waxay rabtaa ninkii u dhashay oonan aynan taawin anankii yacna wax ka hakan bay rabtaa carrada ciid waxay rabtaa ninkii u dhashay oo wax ka hakan bas wixii fikirkiisa maalkiisa iyo hantigiisaba geliy bas magacaygu waa maxamed xaashin daahir anoo ka tirsan dhallinyaradii dibadda wax kasoo berinaysay gaar ahaan wadanka masar maanta waxaa halkan goobjoog u ahay deeqda walaalihiin ay soo baxsheen muumin cali iyo cabdiraxmaan anagoo aad iyo aad ugu faraxsan wadanka isbedelka ka dhacay waayo markii ugu dambeysay magaalo yar buu ahaa degid ma lahayn wuu cawlaa wuu foolxumaa laakiin maanta waxaan iga muuqatay oon arkay indhahayga ku arkay wadankii oo isbedel weyn sameeyey gaar ahaan triongalkan meeshuu ku yaallo oo meel aad iyo aad u strategia waayo halkan ethoobiya garabkeen ah halkan waa jabuuti halkan waa qaybta kale ee somaliland iyo hargeysaiyo u dhow marka wax weeyaan annagu haddii aan nahay joogtii gaar ahaan dhallinyaradii wax soo berinaysay waxaan fariin halkan uga dirinaa dhammaan dadka soo musaahameeyey ee soo diray ee dadaalkoogii iyo waxay hayeen kusoo baxshay mooriqiyo maal waxay ahaataba marka ilaah kii aayadda qur-aanka ku lahaa maanka
وكيل هيئة قرى الكولا من أحيا الأرض فكأنما أحيا الناس جميعا وفق دولك مارك تنولي وحون ولي دمان وحي أمت لك جرتولا مركا وحويين ونحل كنك عدين هنا طريق وين دير قروح ذا بدن لي بورها سالو دلاعي تدكي مارك تمورو بوغا يلعكتا أو سو هوري سو مارك تي سو كسو دلالي إلهي إلى عمال تقيامها يكام يشي لو بانيا ودغو أنا كنو حالي نهاي دي كلي وانو مغاني ودنكا درن اليردي نهاي صلى الله عليه وسلم الحمد لله ولا إله جل جلاله من مركه ورطة ما هذين إنه وحوي إنه وفجي إنه إن شاء الله سوء من قوبتني وحوي وضدا بلارا قبل كسل الوحوي من حريرة إلا لو يعضو إسكو حريسة وحوي إن هذا حد ما يوحن تلمامي سان حريبة كلي هل كان أغشي أغني مركه كوباد وحن ما هذين إنه إله جل جلاله مركه اللي بعدنا ما هد بلارا وحسكالي مؤسس كي وضدا فكر كيسة يمر كيسة يمال كيسة بقليي حاجي مصدّاهر أحمد بارون كرا وحويان وحويان إن شاء الله دذال كيس أنا كلي كمو خسارين أنت صو ماذا وحوي إن شاء الله كقد يعني وحن كورني هل كلي إن شاء الله فكر كي أتجريسي ماشان لقوم خسارين ولا قوم فائدة وحكلون ورني يا إن شاء الله ما أنتوا ولا على هاي جرب كقد هاجي هين هنتذن كله لقوم صور بحنا يو فرحت جاري كوت هاي أذى قد دذال كلو لما إذا حتى هذي لو عينا تاريخ إن شاء الله تعالى بكحس الدون ثا جزاك الله خيرا بنورنا إن شاء الله تعالى وعكلون ما هاد بلادنا جيدين يا ولا لها وحويين ولا لها يترين يني مقعد ذي نوش يجيل العقد أنت اللي جوا حويين صوب حيي يجنا وحن لها هي بشر رمضان إن كجر بركة ذي ذي وقت جان جونا صدق قد الله بحذين وحي إيدين قن يسا وحويين تو تضرب بقول الله بن الله بيس ذا الشرع الإسلام في نوش يجيل مركب ولا ليه مركب هذه إلهي هذا وحن لها إن شاء الله جزاكم الله خير إلهي بعيد كجر جالسين يا وحول النبي عليه الصلاة والسلام إنك